mudan ayaal xilibanada sharafta badan iyo martida qiimaha weyn leh maanta ay taariikhdu tahay 16kii July 2024 waxaan halkan u joognaa kalfadhigii labaad ee golaha baarlamaanka ee si khaatimo munaasabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay inoo qabsoomeen hawlo waaweyn iyo hawlo kale oo weli hortabeen ballaaran inoo leh hadaljeedintayda maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan idinkaga warbixiyo xaaladaha guud iyo waxqabadka maamulka ee si khaatimo hawlaha mudnaanta inoo leh kalfadhiga inta uu soconayo iyo muhiimadda wada shaqaynta golayaasha kala duwan ee maamulkeena mudane guddoomiye mudanayaasha baarlamaanka iyadoo laga duulay waajibaadka dastuuriga ah ee axdiga SSC khaatimo hoggaanka SSC khaatimo tan iyo intii la doortay loo doortay hoggaaminta maamulka SSC khaatimo waxa uu mudnaanta koowaad siiyey habsami u socodsiinta siyaasadda gudaha maamulka si gaar ah difaaca iyo sugidda amniga dhismaha iyo daadejinta hay-adaha maamulka iyo xoojinta midnimada bulshada iyo nabadgelyada innaga oo ka duulayna howlaha hortabinta ulaha maamulka waxaan dhisnay gole fulin iyo hay-ada maamul oo leh awood ay ugu adeegaan dadkeenna muddada dheer la soo daalaa dhacayay dhibaatooyinka faraha badan leh waxaan dhisnay heerarka kala duwan ee maamulka sida golaha fulinta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee muhiimka u ah difaaca amniga iyo maamul dhisidda waxaan tirakoobnay oo tayaynay ciidamadeenna innaga oo xoojinay difaaca iyo diyaargarowga xasilinta iyo nabadgelyada gudaha maamulka SSC khaatimo ayaa maanta leh ciidan iyo gaadiid iyo xafiisyo amni kuwa oo la jaanqaadi karaya hannaanka casriga ah ee sugidda amniga iyo maamulka howlgelinta ciidamadeena kala duwan waxaan dardar gelinay howlaha mudnaanta leh sida nabadgelyada caafimaadka waxbarashada iyo gargaarka hoggaanka golaha fulinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulkeena waxay safaro shaqo ku tageen dhammaan inta badan deegaanada SSC khaatimo iyadoo loo kuurgelayay duruufaha nololeed ee dadkeena iyo deegaanadeena ka jira waxaan diyaarinay isla markaana dhaqan gelinay xeerarka maamulka iyo shuruucda muhiimka u ah sida xeerarka nabadgelyada miisaaniyadda iyo barnaamijyada waxqabad ee maamulka SSC khaatimo waxaan u socdaalay aniga iyo wafdi ballaaran aan hogaaminayo danaha iyo wada shaqaynta dadka SSC khaatimo kaga xidhan dowladda federaalka ah ee soomaaliya jaaliyadaha SSC khaatimo ee dibadda iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee soomaaliya ka taageera dowladiska waxaan safaro shaqo ku tagnay muqdisho caasimadda talyaaniga ee roma nairobi iyo jibuuti mudane guddoomiye mudanayaal howlaha gudaha maamulka ka qabsoomay wax badan xoogaal bay u wada yihiin bulshada SSC khaatimo waa la dareemi karayaa in shaqooyin badan inoo qabsoomeen muddo ka yar sana howlahaas oo ay ugu horeeyaan xoreyntii dalkeenna helitaankii aqoonsiga dowladda uu ka helay maamulkeenna iyo dhismaha hay-adaha maamulka ee kala duwan mudanayaal waxaan doonayaa inaan warbixin dhammaystiran idinka siiyo howlaha inoo qabsoomay dhanka arrimaha dibadda howlaha inoo qabsoomay dhanka arrimaha xiriirka maamulkeenu la yeelanayo cid kasta oo dan inay kaga xidhan tahay mudanayaal iyo marwooyin 19kii Oktoobar 2023kii maamulkeen oo dhisan wax ka yar 2 bilood dowladda federaalk ee soomaaliya waxay u aqoonsatay maamulku meel gaar ah muddo 2 sannadooda iyadoo oo raacaysa axdiga aynu ku dhisanay maamulka SSC khaatimo dhanka madasha wada tashiga qaranka mudanayaal ka hogaamiye ahaan waxaan magaalada muqdisho uga qayb galay markii ugu horreysay golaha wada tashiga qaranka aniga oo warbixin guud ka siiyay xubnaha golahaas xaaladda amni siyaasad dhaqaale bulsho ee maamulka SSC khaatimo waxaan si rasmi ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane dr xasan sheekh maxamuud ugu gudbiyey codsigeena ku aadan xubinimada maamulka SSC khaatimo ee golaha wada tashiga qaranka dhanka kulamada hay-adaha caalamiga ah mudanayaal waxaan kulamo kala duwan la yeelanay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala soomaaliya iyo safiirada dalalka dunida ee fadhigoodu yahay muqdisho kulamadan ayaa ahaa kuwa midhaa dhalay oo laga gaaray guulo la taaban karayo oo qayb ka noqon doona horumarka dhanka maaraynta xaaladda bini aadminimo iyo gargaarka mashaariicda dib u dhiska iyo soo kabashada bulshadeena nabadaynta iyo xasilinta hay-adaha horumarinta ayaa markii ugu horreysay si toosa uga howlgeli doona SSC khaatimo iyada oo la raacayo hannaanka mashaariicda horumarinta dalka dhanka wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka SSC khaatimo mudane guddoomiye mudanayaal waxaan kulamo kala duwan la qaatay madaxa dowladda federaalka soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda innaga oo kala hadalay muhiimadda ah in hay-adaha federaalku ka howlgalaan deegaanada maamulka SSC khaatimo isla markaana la dadageliyo daadejinta adeegyada iyo barnaamijyada dowladda federaalka soomaaliya
ay u gudbiso muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxaan kulamo kala duwan la qaadanay xubnaha wasiirada xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyadoo aan ka wada hadalay hawlaha shaqo ee wasaarad walba uga aadan sidii loo hirgelin lahaa deegaanada SSC Khatumo waxaan dadaal badan ku bixinay sidii ardayda SSC Khatumo ay ula jaanqaadi lahaayeen hanaanka waxbarashada federaalka isla markaana waxaanu ka dhabaynay in duruufaha iyo caqabadihii la soo maray ayan marnaba ka baajin ardaydeena iyo ubadkeena in ay gaaraan himiladoodii iyo higsigoodii waxbarasho maamulka iyo hoggaanka SSC Khatumo waxay bogaadinayaan dawladda federaalka ah iyo xukuumadaba si gaar ah wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo si hagar la'aan ah uga shaqeeyay hirgelinta nidaamkii maamulka waxbarasho iyo imtixaankii shahaadiga ahaa ee heer federaal 2024 mudanayaal dhanka dhamaystirka maamul dhiskeena iyada oo la raacayo dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan isla meel dhignay muhiimadda dhamaystirka dhismaha maamulka SSC Khatumo dadajinta maamulka heerkiisa kala duwan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida hirgelinta mashaariicda dib u dhiska iyo adeegyada maamulka dhanka kale waxa aanu kulamo wax ku ool la yeelanay ganacsatada maalgashadayaasha iyo bulshada rayidka ah ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya waxaan kulamo kala duwan la qaadanay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bangiyada maalgashiga annaga u soo bandhignay fursadaha ganacsi maalgashi iyo shaqo abuur ee ka jiri karaya deegaanada maamulka SSC Khatumo waxaan sidoo kale ururada bulshada rayidka ah hay'adaha cilmi baarista iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay Muqdisho ugu baaqnay in ay yimaadaan SSC Khatumo xarumo cilmi baariseed iyo kuwa xog ururin ay ka furaan isla markaana xoojiyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin dadka iyo deegaanka SSC Khatumo mudane gudoomiye mudanayaal shaqooyinkii noo qabsoomay safarkayga aan ku gaadhnay qaaradda Yurub mudanayaal iyo marwooyin waxaan la kulanay sharci yaqaanada u dooda xuquuqda aadanaha iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda dambiyada dagaalka iyo kuwa dawladda Talyaaniga oo lagaga soo qayb galay shir ku saabsan cadaaladda iyo nabadda oo lagu qabtay caasimadda Talyaaniga ee Roma waxaan la kulanay sidoo kale gudiyada jaaliyadaha Yurub ee SSC Khatumo oo nagu soo booqday caasimadda Roma annaga oo ka wada hadalnay hanaanka wada shaqaynta maamulka iyo jaaliyadda dibadda annagoo uga warbixinay xaaladda guud ee maamulka horumarka laga sameeyay maamul dhiska amniga midnimada iyo wadajirka ummadeena wafdiga hoggaamiyaha ayaa waxa ay kulamo la qaateen hoggaanka u sareeya maxkamadda dambiyada dagaalka iyadoo oo loo bandhigay xogta dacwad ka dhan ah hoggaamiyaashii dagaal ee duulaanka ku soo qaaday deegaankeena kuwaasoo ahaa horjoogayaasha maamulka gooni-goosadka ah ee Soomaaliland kuwaasoo ka geystay deegaankeena sanadii la soo dhaafay ilaa 2007 xasuuqyo iyo gumaad aan loo aaba yeelin oo shacabkeena lala beegsaday jaaliyadaha bulshooyinka SSC Khatumo ayaa si mug iyo miisaan leh u ballan qaaday garab istaaga iyo taageerada maamulka SSC Khatumo iyaga oo hoggaamin doona barnaamijyada iskutashiga iyo maalgashiga ee loo qorsheeyay in lagu horumariyo bulshada deegaanada SSC Khatumo mudanayaal iyo marwooyin waxaanu booqasho ku gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaan kulamo kala duwan oo meedhal la qaadanay ganacsatada iyo hoggaanka jaaliyadda Kenya ee Bariga Afrika kuwa oo ballan qaaday sii joogteynta taageerada maamulka iyo difaaca waxaan kulamo kala duwan la yeelanay mas-uuliyiinta dawladda Kenya iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Nairobi mudanayaal shaqooyinka nooga qabsoomay safarkayagii Djibouti waxay ahaayeen sidan hoos ku qoran waxaanu casuumad rasmi ah ka helay madaxweynaha jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle casuumadda kadib waxa aanu safar shaqo ugu kacnay caasimadda dalka Djibouti ee Djibouti waxaan kulamo meedhal la qaadanay madaxda dawladda Djibouti oo aan kala hadalnay xaaladaha deegaankeena amniga nabadda maamul dhiska iyo adeegyada bulsho iyo dib u dhiska wada shaqaynteena dawladda federaalka iyo higsigeena dhamaystirka dhismaha dawlad goboleed buuxa oo deegaankeena ka hala qaada waxaan dawladda Djibouti ka codsanay inay naga taageerto dhanka xiriirka gobolka iyo caalamka wada shaqaynta amniga iyo xasiloonida gobolka waxaan sidoo kale kulamo la yeelanay hay'adaha gobolka qaarkood gaar ahaan hay'adda urgoboleedka IGAD oo aan kala xaajoonay arrimaha taageerada maamul dhiska mashaariicda IGAD ay ka fuliso gobolka gaar ahaan xanaanada xoolaha beeraha iyo caafimaad waxaan IGAD u bandhignay xaaladda xasiloonida sidoo kalena ka codsanay in ay taageeraan sidii lagu heli lahaa nabad waarta doorna ay ka qaataan ka hortagga colaadaba dheeraata waxaan la kulanay dhaqanka iyo siyaasiyiinta Djibouti oo aan ka wada hadalnay xoojinta dhaqanka midnimada iskaashiga iyo isdhexgalka labada bulsho mudanayaal iyo marwooyin mudane gudoomiye waxaan halkan ku soo gudbin doonaa hawlaha hortiminta u leh maamulkeena iyo deegaankeena inta lagu guda jiro kalfadhigan maanta inoo furmaya
hoggaanka iyo hay'adaha kala duwan ee maamulka SSC Khatumo waxa ka go'an isla markaana ay qorsheyaal cad uga degsan yihiin hawlaha mudnaanta leh lixda bilood ee soo socda kuwaas oo kala ah xaqiijinta iskaashi buuxa oo dhexmara labada maamul ee SSC Khatumo iyo dawladda Puntland adkeynta difaaca xaqiijinta xuquuqda ciidanka tayeynta ciidamada tiro iyo tayo ahaanba sugidda amniga iyo nabadgelyada iyadoo kor loo qaadayo awoodda howlgudasho ee ciidamada booliska soo gudbinta xeerarka iyo shuruucda muhiimka u ah dowladdiska ee weli aan meel marin xoojinta midnimada iyo wadajirka dadkeena iyo bulshadeena dhammaystirka dhismaha maamulka iyo ka bixista ku meel gaadhnimada hirgelinta awoodda adeegyada dowladda ee maamulkeena gaarsiinta dadkeena iyo deegaankeena isku filnaansho miisaaniyadeed xaqiijinta ka howlgelida hay'adaha caalamiga ah ee deegaanada SSC Khatumo mudane guddoomiye mudanayaal iyo marwooyin waxaan uga mahadcelinayaa guddoonka golaha baarlamaanka xildhibaanada golaha baarlamaanka SSC Khatumo wada shaqaynta joogtada ah ee ku aadan wadajirka dowladdiska diyaarinta shuruucda iyo shaqooyinka inoo soo wada qabsoomay waxaan kale u mahadcelinayaa maamulka iyo shacabka aynu walaalaha nahay ee dowladda Puntland dowrkii ay ka qaateen kagana jiraan halgankii dheeraa ee lagu xoreeyay dalkeenna iyo iminka kale lagu difaacayo waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxda dowladda federaalka ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha xukuumadda maamulka gobolka banaadir shacabka waxgalada ganacsatada iyo bulshada soomaaliyeed sida wanaagsan ee wada shaqaynta iyo midnimada leh ee ay u soo dhaweeyeen dhismaha maamulka SSC Khatumo iyo wada shaqaynta iyo wadajirka ay noo muujiyeen maamulka SSC Khatumo waxa uu bogaadinayaa kana mahadcelinayaa sida habsamida leh isla markaana heerkeedu sareeyo ee ay jaaliyadaha dibaddu u garab taagan yihiin maamulkooda una ballanqaadeen wada shaqayn joogta ah oo lagu higsanayo horumar waara oo ka hirgala deegaanada SSC Khatumo waxaa bogaadin iyo mahadnaq inaga mudan ciidamada kala duwan ee u taagan difaaca deegaanadeena sugidda amniga iyadoo ay jiraan duruufo adag oo ay ku hawlgelayaan ugu dambayntii waxaan u mahadcelinayaa shacabweynaha SSC Khatumo meel ay joogaanba maadaama ay yihiin mulkiilayaasha dhabta ah ee ilaashanaya danta dalka deegaanka iyo dowladdaba isla markaana taageero joogta ah la garab taagan maamulka SSC Khatumo mudane guddoomiye mudanayaasha baarlamaanka kalfadhigii labaad ee baarlamaanka SSC Khatumo si rasmi ah ayuu noogu furan yahay waad mahadsantiin